guddiga qamaqaabinaya aaska qaran ee laha u naxariistee ugaas cabdulaahi ciise nuur oo maanta si jaraa'id ku qabtay degmada boocam ee gobolka sool ayaa waxay shaaciyeen xilliga la aasi doono ugaas cabdulaahi ciise nuur oo maalinimadii arbacadii ku geeriyooday dalka turkiga halkaasi oo xaalad caafimaad loo geeyey daahir faarax aadan oo ka mid a qabanqaabiyaasha aaska qaran ee ugaas cabdulaahi ciise nuur oo ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in maalinimada axad ah ee fooday nagu soo haysa taariikhduna ay ku beegan tahay 12 August ugaaska lagu aasi doono degmada boocame halkaasi oo horay ugaaska uu u deganaa. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee saxaafadda naga daawanaysa meel walba ay dunida ka joogaan aanu doonaynaa inaan u sheegno in dhowaan haddii Alla idmo uu ka dhici doono aaskii ugaas cabdulaahi ciise nuur magaalada boocame. Ugaaska haddii Alla idmo waxaa laga soo qaadi doonaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaanu iman doonaa la keeni doonaa maalinta axadda ah ee taariikhdu ay tahay 12 August 2016 magaalada Muqdisho Cadde International Airport 8:00 PM ee maalinimada axadda haddii Alla idmo ayuu kasoo degi doonaa. Markii halkaa laga soo dejiyey haddii Alla idmo isla saacad gudahood waxaa lagu soo wareejin doonaa diyaaradda usoo qaadi doonta magaalada Garowe airportka Kanoko ee magaalada Garowe ayuu laga soo dejin doonaa meydka haddii aan la idmo, halkaas oo ummadda Soomaaliyeed insha allah diyaar ugu noqon doonta ay kasoo raaci doona loogana soo gudbin doono goobta lagu aasi doono haddii aan la yiraahdo magaalada Boocame. Ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga xilligaas uu aasku dhici doono ayaanu ku marti qaadaynaa inay si wanaagsan oo xirmo iyo sharaf leh ay uga soo qayb galaan. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caaqil Cabdulaahi Cayna Faarax oo isaguna ka mid ah isimada wax ka wada qabanqaabada aaska ugaas Cabdulaahi waxa uu sheegay in aad loo adkeeyey amniga degmada Boocame iyo deegaanada ku hareeraysan, isla markaasina ay u furan tahay cid waliba oo ka soo qayb galaysa aaska ugaas Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan marka hore u diraynaa tacsi tiraanyele oo tacsidaas oo ah geeridii ugaas cabdulaahi ciise nuur oo ku geeriyooday Turkiga, lagana soo qaadi doono oo la keeni doono degmada Boocame lagu aasi doono 12 August oo ku beegan maalinta axadda. Cid kasta oo Soomaaliya oo kasoo qayb geli doonta aaskeeda ama rabta inay kasoo qayb gashana gacmo furan iyo waji furan iyo qalbi furan iyo niyad wacan baanu kusoo wareeyey baanu ugu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu ummadda u sheegno goobtan Boocame amnigeeda waxaa ku shuqul leh dadka deegaanka iyo guurtida ayaa ku shuqul leh. Qof kasta oo imaan doona waxaanu ku wargelin doonaa inaan laga ogolayn wax la yiraahdo siyaasad. Qof kastoo yimaadaa aas buu imaanayaa, qof kastoo yimaadaa tacsi buu imaanayaa, qof kasta uu yimaadaana aaska iyo tacsidaa wax dheeraadka ah ergooyinka Soomaaliyadoo ka imaan doona kama ogolin. Degmada Boocame oo 60 km dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalo madaxda Puntland ee Garowe waxaa ku sugan marti kala duwan kuwaasi oo ka qaybgalaya aaska qaran ee marxuumka, waxaana si aad loo adkeeyey amniga guud ee degmada Boocame oo ah halka uu aasku ka dhici doono. Cabdifataax Cabdulaahi Kalsan, TV degmada Boocame.